ninba waxa uu guursaday gabadh. Gabadhaasi uu guursaday ayaa usha waxa soo furaysa waxa ka geeriyooday baan jiraa saddex nin hore. Sheekada ku sii socda ninkan ayaa wuxuu guursaday gabadh. Gabadhaasi uu saddex nin hore ka geeriyooday. Habeenkii aqalgalkooda ayay aqalkiisu ku yimaadeen dabada saddex koofiyadood oo kala midaba meesha saarnayd. Ninkana bidaar buu leeyahay koofiyad buu gashay. Markii uu soo galay halkii uu soo fadhiistay wuxuu ka sheekaystay buu ku yidhi koofiyadani maxay ahaayeen marka wax moodi qaar asaga loo diyaariyo ama bidaar ahaa la leeyahay shoo inaga qari marka islaadee waa fikir ay kuusii dhigtay oo waa qorshe ay ku talagashay si aad magaranaysaa isbeddel dee koofiyadahan kale aad isticmaalasho adiguna isticmaasho waxaa dhacday wuxuu ku yidhi koofiyadaasi maxay ahayd casi ninkaygii hebel hebel oran jiray oo friid ahaayo sidan ahaayo sidan ahaayo wadnuu istaagay baa lahaa waa ka yaabaysa buuri haye oo tan labaadna maxay ahayd ninkaygii kaba sii wanaagsanaayo oo hebel oran jiro sidan ahaayo isaguna farsama ku shaqayn jiray farsamada gacanta sida ahaa ayaa meel ka shaqaynaya baa layidhi qabsada isaguna waan ku xasuustaa tan saddexaadna nintaa jira oo maalqabeyno aan isguursanay oo aada u wanaagsan baa lahaa asaguna wuxuu iska ahaa dadkan diyaaradaha raacay safarada taga ee meelo badan maro oo asagoo diyaarad saaranba diyaaradii la qaraxday asaguna wuxuu ku geeriyoodistaa ninkii wuu yaabo waxoogaa wuu aamuse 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 aamuso intuu tiisiina furu aga dhigay buu walaal tanna ku daro haddii lagu dareen lagudhaa ninkii afraad mee naxdin buu la cararayday tan afraad ku daro tan geeriha igu sheegid saddexdaas waa dhintaaniya geeriha igu sheegid anigu imikana xanfaraya laakiin marka lagu daro ninkan ka waran waxaa tiraahdaa ninkii afraad wuxuu la cararay naxdintii buu la cararay wayahay dee gabadhii oo barti joogo habeenkii aanay aqalgelinba ayuu sidii ku tegay subxii baa waagi baryay dadkii baa yimid oo hebelmeeyo waa tiri hebel xalee baa u tegay xalee baa ismaanaarago u tegay oo maxaa dhacayo dee sheekadii bay kasoo sheekaysay ninkii hebel ahaa haddaba show nin filayu ahaa ee dayaa soo celinaya wuxuu ihi kaafraada laydhaa u dhintay maaniyaad sheegaysa war gabadha waxay dhin waan siinaya hada wasalaam soomaalida rabiro markii hore berigii hore waxay odhan jirtay gabadha rag badan ka dhintaan waasan cadaale ayay odhan jireen soomaalida dhaqankii hore de wuu yaabay wuxuu ihi afartan koofiyadood ee raggan meesha ka wada baxay wada siiro garaysmay demee nin dhalinyaro ahoo guurdoona ma iska ahay oo gabadhii ma isfahmin oo ma guursaday habeenkii koobaad ee arooskiisa dhacdadii ku dhacday ayaa dhacdo loo qaadan lahayn ba dee qof kastaaba uu ka carari la ilain sheekooyin kale iyo qisooyin kale iyo nolol kali sugay in markaba geeri lagu bilaabo la idhaahda kaasina u dhintay kaasina u dhintay kaasina u dhintay dee intuu saaro ag dhigay bui walaal anigana ha igu darine ninkaasina naxdin buu la cararay dhe ilaa afartiiba way dhinteen ba ayaa kasii xunay